federaal wasiir ku xigeenada wasiir dowladda ambaasadorada dadka maxaan ku dhahaa nooga yimid adduunka investorska ama maalgashadayaasha qeybaha kala duwan madaxda nooga timid maamul gobollada ee wasiirada dhammaan qof kasta mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo iyo titlekaba dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca dhammaan wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha munaasabadan qiimaha leh ee aada arkaysaan ee shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga soomaaliya oo weliba laba maalmood 28 iyo 29 oo ah maanta iyo berri halkan inooga dhici doona aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha weliba si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka ajaanibta ah ee nooga soo safray adduunka ee danaynaya inay maalgashadaan dalkeenna soomaaliya aad iyo aadaan idiin soo dhoweynaa waana ku faraxsannahay inaan soomaaliya idinku soo dhoweyno inaan muqdisho idinku soo dhoweyno inaan idinku soo dhoweyno soomaaliya oo investment ama maalgashi diyaar u ah waxaan rabaa inaan soomaaliya marxalad adag ayay ku jirtaa oo ah in dalka soomaaliya laga xureeyo khawaarijta al-shabaab waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo uu marti madaxweynaha shirka inoo furi doona kasoko asaga oo hogaamiye u ah maalintuu yimid laba isbuuc gudahooda la dagaalanka al-shabaab iyo khawaarijta ee ummadda shacabka soomaaliyeed gumaadaya in dalka laga xureeyo baa haddana si la mid ah madaxweynaha wuxuu dhiirigelinayaa oo qeyb ka yahay in dalkana la xureeyo gacanta kalena dalka lagu horumariyo oo investment laga shaqeeyo oo development laga shaqeeyo oo shaqo abuur laga shaqeeyo oo economic growth laga shaqeeyo waa laba priority oo midba muhiimadeeda iskale dalka in nabad laga dhigana waa mid oo habeen iyo maalin uu ka shaqeeya oo isbuucan aa ogtihiin inuu ka yimid frontigii dagaalada kala socdeen ee khawaarijta lagu waxyeeleeyay ee guulaha waaweyn ee ka imaadeen ee nooga dhaceen ayaa haddana maanta wuxuu markhaati halkan inuu ka noqdo rabaa oo shirkan furo muhiimadda ay leedahay soomaaliya in la maalgashto dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan maadaama amniyada iyo howlaha socda ma noo suurogelay of course waa noo suurogelay we are ready for business we are open for business maalgashiyaan diyaar u nahay dalkeenna hadda waqtiga la jooga waxaa meeshan jooga shirkado 10 sano ka badan maalgashanayay ku qanacsan dhaqaalaha ay gisteen ka faa'iday haddana dhaqaalahaas iyo in ka badan inay sii geliyaan ah oo halkan markhaati nooga noqon doona inay nala sheergareeyaan sheekooyinkooda ujeedada shirkan waa inaan soo bandhigno fursadaha maalgashi ee dalka ka jiro dhanka kale inaan la qaybsanno adduunyada dadka nooga imaanayo khibradda soomaalida ay leedahay xag ganacsi iyo sidoo kale fursadaha ee dalkan ka furan waxaan sidoo kale rabnaa inaan u bandhigno inay soomaaliya diyaar u tahay maalgashi inaan ka hadalna bis ma rabno in shuruucdii loogu tiragalay dalka in lagu maalgeliyo inay diyaar yihiin oo sharcigii maalgashiga soomaaliya f d i-da ama foreign direct investmentga inuu diyaar yahay hay-addii maalgashiga ay tahay wax hadda waxaan soo qabanqaabiyey ee guushaan shirka weyn ah dhacayo isla som university waxay develop garaysay istaraatiijiyada maalgashiga soomaaliya oo ay ku qeexayso ama ku soo bandhigayso waaxyaha soomaaliya diyaar ku ah in la maalgashto weliba kuwa ugu baaryoratisan ee sida loo kala horumarinayo oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahaa productive sectorka amaba beeraha iyo xoolaha iyo maxaan ku dhahaa fishingka energy-ga ICT-ga human capital-ka infrastructure-ka service industries-ka warshadaha 10 industry oo waddanka soomaaliya la maalgelin karo oo weliba laga sameeyey baxfi ama cilmi baaris oo ay suubiyeen som invest waxaa ogaataan waxaa laga yaabaa inaad isdhaysaan soomaaliya in la maalgashto research badan oo laga sameeyaa jirto laakiin researchka som invest ay samaystay
إن ده ذلك ذاتك إسكاله النحياء سيدا أوقف في عن اللهم الجسم كرنا ذاتك الدوية ده لوجو تلقيرين أيه أو لوجو برمودجرين أيه ذلك إخيرات كيس سيدا ديار ويا اللهم الجسم وحن ربع سيدا كلا شروع لي هو مهم سنة قارقات سيدا investors and investment protection law هي أدم الجسم الشرعي اللي لوجو بيساعي برلمان كيالا كل فرد يعني جوده يصير لبعض أسر لبعض غيره آخرين تكوات لبعض أيوة مرة يا دورشني نجس وقصي لما يصير كده إن شاء الله كل فرد يعني هم إن لو بعض غيره في أمور علينا أصحيحه شروع هذا صحي إلى علينا ساعة قف كإنفستر كأه هي إنفستمنت كدل كله جريه إن بروتكت غيره وحاس أدم وإنفراستركتر كأي وحي أنكو إلى علينا إن ذلك أننا لغو مالكشتو ذلك مالكسان إن هنتدار إن لا إلاليه دانك كرا سوماليا وحي قيب كتهاي Multilateral Investment Guarantee Agency أو أه بنجي أدون قيب كميد أه أو مالجرمها أدوين نوغة إيمانية محنكور لها Guarantee Grainية أيضا وحي قيب كتهاي Infrastructure كذلك أن أديارسان وهذا وقوف إماده وشبقل مليون وشبقل مليون وقرينيه إن insurance ama political khatarta ka imaanayso noola insure gareen karo ayagana Soomaaliya heshiiskaas waan saxiixin convention ka qayb aan ka nahay qof kasto maalgashan iyo ajnabi ahna infrastructure kas diyaar u yahay shirkan arkaysan marka wuxuu noqon doonaa maanta bilaawday sanadkan hadda maanta biridci doono shir sanadla oo maalin kasta ku soo bandhigi doono heerka Soomaaliya ay diyaar u tahay in la maalgasho iyo maalgashiyaal cusub oo lagu casuumayo waxa intaas dheer Soomaaliya inta dibadda ka imaanaysa adduunka fog lama rabo wadamadan diriska nala ah xiriir fiican oo maalgashi iyo ganacsi xoog leh ayaa naga dhaxeeyo sanadkiiba waxa la register gareeyaa kambaniyada business ka soo doontay ee operations ka bilaabo 8000 ilaa 9000 kambani oo ay 3000 kamid ah ama 2800 kamid ay tahay kambaniya ajaanib leedahay oo ama la ah partner company Soomaaliyeed ama ayagoo pure ah xafiisyo iyo ka sameysto maxaan ku dhahay in dalka ay maalgistaan waxaan rajaynaynaa Soomaaliya 10 sano la soo dhaafay waxa aad looga shaqeynayay oo si weyn looga shaqeynayay waxa la dhahay economic reform oo shuruucda maalgashiga shuruucda dhaqaalaha maxaan ku dhahay financial institutions keenay kor loogu qaadiyay waxa gabagaba maraya sanadka soo socda 2023 inay noo buuxsantoon ku guuleysano wixii la dhahay HIPC completion oo ah deen cafintii meeshii ugu dambeysay oo lagu baasiyay hadii aynu Agosto ama September sanadka soo socda aynu ka gudubno Soomaaliya waxay diyaar u noqon doontaa inay access u yeelato dhaqaale xoog badan ee deymo soo qaadan karno oo infrastructure iyo waxyaabaha waaweyn dalka Soomaaliya lagu horumarin karo dawladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse ay hoggaaminayaan oo anigana ka ah wasiirka qorsheynta waxaan hadda bilaawnay isu diyaarinta istaraatiijiyada qorshaha lagu diyaarinayo Soomaaliya inay ka baxdo deen cafintaas oo aynu ku guuleysano iskuna diyaarino dhaqaalaha xoog badan oo dalka soo gali doono in waxyaabaha waaweyn oo infrastructure ka dalka waxyaabaha yaryar anaga ku filan waxyaabaha u baahanahay waa bridge waxyaabaha waaweyn ee infrastructure ka ah soo 10 bilood oo soo socota Soomaaliya waxay face gareen doontaa wajiga cusub oo dhaqaale xoog leh oo aan deynsan karno oo aan ku dhisan karno dalkeena Soomaaliya markii qodobka qodobka kale ugu dambeeyay taabanay waxay tahay dadka inta aan shirkan qaban qaabinaynay waxa ina soo wacayay nala soo xiriiray soo apply gareeyay qaarkood inkastoo timing-ka inay ku iman karin qaarkood ay dhahayaan haddala rabitaan badan dadka adduunyada investors-ka ajaanibta ah oo danaynay inay Soomaaliya mataqaanaa maalgashadaan ama xog ay ka helaan taasoo noo caddaynaysa qiimaha ay leedahay iyo global interest-iga macnaha potentiality-ga dalka Soomaaliya uu iska leeyahay inay maalgashadaan gabagabadii waxaan rabaa shirkan maanta iyo beri socon doona inuu noo noqdo ama ku rajaynaa inuu noo noqdo shir mira dal leh maxaan ku dhahay wax badan laga faa'iiday proposal investments iyo go'aanno siyaasadeed oo maalgashi xoog leh lagaga faa'iidi karo
أنا حق بدن كسين كنا دتك دنين يا مال قشي غاس قلب كوجد به وحان ربع أنا كهذا اللي مجا وزارة قرشين تأنا سجوني هو ما هاد عديو أجاسيم محمد لوبو أو أجاسيم هالسوم إنفستي برنامج كان قروح دبنا أباب الكيس نا أها نكي نهو جاملي أنا كهذا اللي مجا وزارة وحان ربع إن الأمة هاد عديو استجى يتيم كي نمان سوم إنفستي كشقي برنامج كان قيمها بدنا جب جبني وحنا رأي إن شغلنا الصومالية وحين الديار قلنا إن سكيور جرينا هي إن هرمرينا أو أن ديفلوبمنت إي مال قشوة أن كسمينا وحنا رأي إن كسور دويو مدعوينا الصومالية إكسلنسي حسن الشيخ محمود إنه في أوفيشال